xadiiskii saxiixaynka ku yaalay Bukhari Muslim rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay Abu Hurayra warinaya xadiiskan man akhadha amwala an-nas qofka xoolaha dadka qaata yuriidu adaa'aha ee raba inuu iska bixiyo waxba u deynsaday wuxuu rabaa inuu deynta iska bixiyo adda Allahu anhu ka Ilaahay baa ka bixinayaan ay wuxuu niyeystay inuu iska bixiyo ka Ilaahay baa ka bixinaya subhanahu wa ta'ala ha Ilaahay baa waafajinaya inuu iska bixiyo hada awalan ومن يريد اتلافها قف كربين ويدليجون دكان كاكعيو غدري iyo marka waxa weeyaan balanka bax iyo tuuganimo soo qaadanayo xoolaha ee deynta ku qaadanayaan ha maxaa dhacayaysana atlaf Allah an atlaf Allah ilaahi baa waftakana idlaynay wa habar nabi nabigi baa habaray waxa rabtiina xoolaha ku qaadata khiyaano soma habar nabi baa kugu dhacay Allah ku idlaynay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي الكسر دوا دمو قالك وأن ربينا كهد له أرين خطرا أما هلسكو أه دل شد إسلام كوردن يقف قصته مسلم اللوب أهنها إنو كبرا روسنا دو أرين تاسوح ويواد دينت وطدك مسلمين تأيسها شدان ama ay fudaydsadaan deynta sideedaba wax weey ilaahay in laga magan galo ayay tahay hadii ba ay deyn qaadatayna in ilaahay weydiisatayna deynta allah uu ka bixiyo rasuulkii ilaahay salawaatullaahi wa salaamu alayhi ayaynu ku noqonayna bal sida uu deynta ula dhaqmi jiray nabigeena hadii deyn lagu yeesho ilaahay buu ka ducaysan jiray inuu ilaahay deynta uu ka bixiyo hadiidkii imaam ahmed muslimkiisa ku soo saaray aya nabigu waxaa laga soo warinaya idaa awa ila furashihi nabigu marka uu hooyo furashkiis markuu seexanayo uu ducaysan jiray oo ducada wuxuu dhigi jiray allahumma rabb as-samawati as-sab'i wa rabb al-ardi wa rabb kulli shay faaliq al-habbi wan-nawam wa munzil at-taurati wal-injil allahumma inni a'udhu bika من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إلهي وحويتي سنجري سبحانه وتعالى إنو إلهي الدين تأوك بحيه فقرك إيا باهدنا إنو إلهي أقوب الدلغني نمو إيا مارت وحكو فلان ماركا ديقيا Nabiga kaleey salaatu wa salaam ilaahi buu kama gangali jiray deynba in deynba lagu yeesho nabigu ma baraba deynta salaatullaahi wa salaamu alayhi wuxuu nabiga laga soo warinayaa xadiiskii saxiixaynka ku yaalay ee Anas ibn Malik uu warinayo wuxuu dhahay Anas ibn Malik radiyallahu anhu fa kuntu asma'ahu yukthir waxaan maqli jiray isagoo badsanaya hadoo fursad badsanaya in badan dhahaya ducadan allahumma inni a'udhu bika min al-hammi والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال وضلع الدين إله هو حن كان مغنقل يا عليس كالدين والدين رئيس بالله سبحان الله لا إله إلا الله إله هو كان مغنقل يا عليس سبحان الله إلهي وكم مغنقل يا دين كيف كده بو كم مغنقل يا صلى الله عليه وسلم هذه الظروف يا كوك أنت وقاتنا إلهي ببريد شرين وإلهي كالقدو hadithki aisha isaguna bukhari ga ku yaalay aisha waxay leedahay nabigu salaadiisa markii hore hurdo un bay ahayd imika waa salaad walba nabigu wuxuu ku duceysan jiray sallallahu alayhi wasallam oo wuxuu dhigi jiray allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal-maghram ilaahu waxaan ka magan gelaya dambiga iyo qaantuna waa deynta lagu leeyahay marka nin kamid muslimiinta wuxuu yiri rasuulki ilaahay oo ma aathar maxaa ka fara badan ان تستعيد من المغنم ان الاله كما غنكش دينت بدن اي مسكر بد الاله كما غنكليس دينت ديتن النبي و خوري عليه الصلاه والسلام الرجل اذا غرم نكو هدي دين لو ييشو حدث فكذب وشك يا بمبوشغا واذا وعد اخلف مركوب بلنته وغلنا بلنته وكبها واي بينالو نكون يا قف ومك دين لو غليه هو كي دينته كغو لاو كو قبسدو bem badu sheegi marka la balantana balanti baad kaga bixi sifooyinkii munaafiqiin tu qofku muuminka ahaa oo yelanaya subhanallah marka waa akhlaaqdi iyo aadabti iyo xumaanaysa marka nabiga uu badsan jiray inuu ilaahay ka magan galo deynta iyadu
sababu noqon kartay inuu qofkii muslimka akhlaaqdiisa iyo adabtiisa iyo dhaqankiisa ay xumaadaan. Nabiga kaleey salaatu wa salaam xadiis uu soo saaray nisaa'i oo ku yaalla sunan al-kubra lin-nisaa'i ayaan saxaabiga loo yaqaano Abu Qatada ayaa nabiga wuxuu ka warinayaa in nin muslima janaasadiisa la keenay oo la yiri rasuulallahu ku tuko waa nin dhinta oo muslima. Deetana nabigu wuxuu weydiiyey kaleey salaatu wa salaam hal calayhi dayn, war ninkan dayn ma lagu leeyahay? Haa wallahi waa xadiis khatar weeye, waa xadiis naxdin ay ku jirto oo fiirsan. Ninkan dayn ma lagu leeyahay? Markaasay dhaheen haa nacam, haa dinaaran, laba dinaar baa lagu leeyahay bay dhaheen. Deetana nabigu wuxuu dhahay ma leeyahay ma ka tagi xoolo uu lagaga bixiyo dayn? Waayo qofku hadduu xoolo uu ka tago, xoolaha intaan la dhaxlin ayaa dayntii wixii lagu lahaa laga bixinaya. سيدة إلهي قرآن كيسا قشاك من بعد وصية يوصى بها أو دين، من بعد وصية توصون بها أو دين. مركا وحالا دحلا يا مركا لغا ريبا وحي أدار دارانتين يا دينتي أيا لغا تريا وحي لدحلا مركا ننكني وحنا كموت تقين هانتي ولغا دحلا سيدة كلان الدين والغو الله نبي قوحو عليه الصلاة والسلام صلوا على صاحبكم كنتو كذا يدون كتب صاحبكم مركا وفير سيدة وعقاب وعقاب وي إن رسولك إلهي ونول وادونا مسلناتهي آد لمتهي وهدنو النبي وديدين كوكوتو كدبا سبحان الله مركا أبو قتادة وحوري رسولك إلهي أنا دين تكبحني أنا حقي سي نينك أمارتي حقي لقول الله أنا أوفناي كي حق كل الله أنا ناصيني فصلى عليه النبي وكوتو كدبا مركا جناسدي صبحي كوحكتين وفي صوا مالنتي كوحكتين وغدن ayuu nabigu weydiiyey war ma bixisaa Abu Qatada deyntii? Rasuuli ma taams shalay umbu dhintay Rasuulallahu maalintii ku xifaadeeyay nabigu weydiiyey war ma bixisaa Abu Qatada? Wuxuu yiri Abu Qatada haa waa bixiyaa Rasuulkii Ilaahay. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam al-aan baratta jildahu, iminka ayaa jidhkiisi kala qaboobay, iminkunba jidhkiisi qaboojisay. Taaso macnaheedu tahay maalintii ama labadii maalmood ee uu geeriyooday ama meydka uu ahaa jidhkiisu waa karay ama wuu kululaa oo xaq aadama lagu lahaa. Waa xaq aadamuhu ka khatarsan yahay xaq Ilaahay subxaanahu watacaala. Xaqa haddii aad muslim tahay oo mu'minaan tahay oo Ilaahay xaqu kugu leeyahay, waxaa lagu rajeynayaa inuu Ilaahay kaa dhaaf. Haddaad ka toobad keentaan, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu watacaala, sababtoo ah Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waana tawaabu raxiim subxaanahu watacaala. غفور الودود ويا ربيين سبحانه وتعالى. لكن آدمهم غفور الرحيم با وامي آدمه قان يحق سوى الربا دنيا نو كربا آخر نو كربا حتى الدنيا كسي ويدا كخيام سنة آخر بو قادنيا. وحنا قياس إخواني وأخواتي ما نت قيام مركب بنك وين لتانيهم إلا بديدو قرح كرولاته ومشاكل مشكلة دي هي نديباتوين كي عيبتان هديك ورن ninkii xaqa kugu lahaa ee deynta kugu lahaa haba yaraatay $1 ba ha noqotee kugu lahaa uu ku xasuusto oo u dhaho wali hebel ba maanta aad wax ka helaysaa ilaa waa kii deyntii aad ku lahayd kaala goostay ama kaala cararay. Subxaanallah, la ilaaha illallah. Uu kalarka uu kugu dhago oo marada uu ku qabsado iyo tafta oo u dhaho rabbigaygiyo waxa weeyaan deyntaydii ayaan ka rabaa ee iminkayga si soo khatar baa. Subxaanallah, wallahi waa arrin khatara, waana arrin halisa weeyaan. waxa weeye deynta halisteeda balo fiirsada shahiidka, qofka shahiidka ah ayaa laga dhaafin deynta. Hadda waa shahiid. Xadiiska saxiix Muslimka ku yaala rasuulka Ilaahay wuxuu yiri salawaatullaahi wasalaamu calayh, yughfaru shahiidu kullu shay, qofka shahiidka wax walba waa laga dhaafaa, dembi walba uu galo waa laga dhaafaa illa deyn, marka laga reebo deynta. Subxaanallah. Nin kala nabiga uu yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh, markaasuu dhigay rasuulka Ilaahay ka waran haddii aan mujaahidaan noqdo oo aan shahiid aan noqdo oo aan ku dhinto goobta dagaalka, anigu oo markaa waxa weeye saabir ah oo samrayo adkaysanaya dhibaatada oo adkaysanaya soo gaadhis oo Ilaahay kaga ajar dalbaayo oo muqbil ah oo maaragtaan dhabar jeedinin oo aan firdhanin oo cararin, laakiin aan muqbil ahay oo aan soo jeedo malay dambi dhaafayaan. Rasuulku wuxuu dhahay hawl ku dambi dhaafayaan. Ninkii wuu dhaqaaqay, markuu dhaqaaqay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, rasuuli illa dayn, deynta marka laga reebo wax kasta waa lagu dhaafiyaa. akhbaranii jibriilu aanifa, iminka un
ayuu malakul jibriil ii sheegay, ama uu igu siraysto si sira iigu sheegay daynta mooyaane. Markaa ninkii mujaahidka ahaa ama qofkii ilaahay darajada shahaadadaba uu siiyey oo shahiid noqday, lagama cafinayo lagamana deynayo daynta. Waayo dayntu waxa weeye waa xaq aadame. Qof baa ixsaan kuu sameeyey, qof baa samafal kuu sameeyey, qof baa wanaag iyo bir kuu sameeyey. Ha, qofkuna hadduu wanaag iyo biri uu ku sameeyo abaalgudkiisu iyo abaalmarintiisu waa in wanaag lagu abaalmariyo. Wahal jazaau lixsaani ila lixsaan, sida ilaahayba qur-aankiisa ku sheegay. Oo abaalgudka wanaagsan ama ixsaanka iyo samafalka wanaagsan abaalmarintiisu miyayna ahayn ixsaan iyo samafal miyayna ahayn? Ha, marka qofka deynta ku siiyey abaalmarintiisu waxa weeye in aad uga mahad celiso iyo alqadaa inaad siiso wixii kugu lahaa, inaad wixii si u celiso. Subxaana allah, la ilaaha ila allah. Ka aan ka warramayno khatartiisu waa qofkii muslimka ahaa ee rabay inuu deynta iska bixiyo, ee niyadiisa ay ku jirtay deynta iska bixi weeye. Kaas ka waranka intuu deynta soo qaatay aanay haba yaraatee marnaba niyadiisa aanay ku jirin inuu deyn bixiyo, ee khiyaano iyo qadri iyo istabamarin kusoo qaatay, xoolaha kusoo qaatay, ama rabay inuu wuxu deynsado si ninka dukaanka leh ama alaabtu ka deynsanaya inuu kaco, ujeedadiisu ay saa tahay. Kaasna uu kasii darayn xadiiskii saxiixaynka ku yaalay Bukhaari iyo Muslim. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay Abu Hurayra warinaya xadiidkee, man akhada amwaala annaas, qofka xoolaha dadka qaata, yuriidu adaa'aha, ee raba inuu iska bixiyo waxba u deynsanaya, wuxuu rabaa inuu deynta iska bixiyo, adda allahu canhu, ka ilaahay baa ka bixinaya, eeg wuxuu niyaystay inuu iska bixiyo, ka ilaahay baa ka bixinaya subxaana wa tacaala, ha ilaahay baa waafajinaya inuu iska bixiyo. Hada awalan, waman yuriidu itlaafaha, qofka raba inuu idileeyo un dukaankaa kiciyo, qadri iyo markaa waxa weeyaan ballanka bax iyo tuuganimo u soo qaadanayo xoolaha ee deynta ku qaadanaya, ha maxaa dhacaya isaga? Atlafa allahu can, atlafa allahu, ilaahay baa waqtakaana idleynaya. Waa habaar nebi, nebigii baa habaaray. Waxaad rabtay inaad xoolaha ku qaadato khiyaano soo ma, habaar nebi baa kugu dhacay, allah ku idleynaya subxaana wa tacaala. Subxaana allah. Saynu u sheegnay deynta khatarteeda waxaa kaloo ka mid a, oo deynta iyadana ka mid a, gabadha meherkeeda. Oo martale markaad go-oroosato ama aad guur samayso sida wanaagsan waxa gabadha in meherkeeda loo qadimo oo la siiyo, saasaana caadada iyo curfiga uu ahaa xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaanaad siinin, maxay kugu noqon meherkii gabadhu? Deyn bay kugu noqon haddaad bixin weydana, ilaa qiyaamaday kugu leedahay. Bal kaba sii daran, oo xadiis baaba jira Tabarani uu kusoo saaray mucjamkiisa, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka gabadha sadaaqdi, sadaaqa waxaa ladhaha meherka, meherkeedii intuu gabadhi meher ku guursadin, gabadha hadda waa xalaal weeye, meher bay isku guursaday, meher baa isu qabtay, gabadhu xalaal buu ku guursaday, laakiin meherkii muu bixin, lacagtii meherkii iyo xoolihii muu bixinin. Ujeedada aanu bixinna waa maxay? Maba rabo inuu bixiyo, qadri buu rabaa, khiyaano gabadha ayuu rabaa inuu ku khiyaamiyo. Wallahu yaclam, ilaahayna buu ogyahay. Ma taqaanaa waxa ku dhacaya ka? Nebigu wuxuu dhahay, yalqa allah, ilaahay buu la kulmayaa subxaana wa tacaala yowma alqiyaamaati, maalinta qiyaama muxuu ilaahay kula kulmayaa? Wahuwa zaanin, isagoo zinaystay, guurkiisiiba waxba kama jiraan, ila wuxuu xaday, gabadhii buu khiyaamiyey, qadri buu kula kacay, ballanka bax, meherkii muu bixinin, niyadiisii ujeedadiisuna saasa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi isla xadiidka, qofki deyn qaat ee raba inaanu deynta aanu bixinin oo ilaahayna uu ogyahay taa niyadiisa ujeedadiisa wax weyn, deynta qaado hana bixinin, qofka sidaas yeela, yalqa allah, ilaahay buu la kulmayaa qiyaamada. Wa huwa saariq, isagoo tuug ah, tuug nima ayaad kula kulmaysa ilaahay. Gabadhii aad khiyaamaysay meherka ka xaday waxa weeye zina, xukun zina lagugu rogi oo lagugu xukumi. Deyntii aad khiyaamaysayna xukunkii tuugnimada ayaa lagugu xukumi, labadubana waa kabaa'irtii dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Subxaanaka ya caziimu ya allah. Kuwaasi waa dadkii deynta qaatay iyo khatarta ay leedahay. Ka waran ka deynta isagu bixinay, qofka deynta bixinay ee dadka siinaya deynta, kaas waa muxsin,
واقف وناكسن ويان واقف سمافل يا بري وسمين يا ذاتك اجر لي الهي اكتسو كولي بل وحا بصوار وريا حديث صحيحة نين آن خير كلاب الله إيمانين مركا لغا ريبا إنو ذاتك دين تو كعافي ودادك دين تو كولي وكعافيهم وقف كي مارك دين تو علاي سيو ليه تشري وان كعافيه قار مارك تيب نوغو دي ديبو كولي تشري وإلهي سيو كتن بدافي سبحانه وتعالى وإلهي كما ديقسي سنان كرتي هذا ديقسي تايادو إلهي ديقسي كوين من نقوم كرتي إلهي بقى ديقسي ديقسي كوين يا كريم كوين سبحانه وتعالى مركا حتى صفة ديقسي نمدا إيا وناك إيا سمفالك يا بري كود داشو إلهينا بري يا وناك بكولا رقميا وصيدي آيات أنو شيقنا هل جزاء الإحسان إلى الإحسان سما فلا دلتي ما دو وناك يدي أبل قد كدو واحوي وسما فلا لكن وحا باب إيام دينتي ووحوي من باب الإحسان باب كي سما فلا كساري ويدو أو دلسار دوشا لغا سار ولي إيبية دينتي وبقال دور بقاداتي ويدي دي سوعل سا بقال يتوان دولار مركا بقال كي دولار ونكا إيبي أو دوشا أيام وحان كساري فائدو تاسنو ريبو ريبو ويين وكم إذا كبائر تواوي سبحان الله بركة خيانة ده ربا دنا وحاران وانا دنبي كم إذا دنبي ده إلهي قفكنا هدو ربح عليه سجليو فأدانو بحرب من الله ورسوله وديار قروبة تقال كدن أه إلهي رسول كيسا الله بابا كلاد دقال لمايا إله وكلاد دقال لمايا قف إلهي لاد دقال لمايا ميلو قاري حبايا راتي مجرد دواريها نوحان نسو قاري إن كمبنية واوين يشركة واوين الصومالي دعال الله in aan waxaan noocaas oo kale intee adeegsadaan qaab kale ay dhahaan ribada aan uga saarno oo khiyaana ama noqon karta istaaba marin iyo waxa la sidaas oo leedh culimada qaar ba fatwaatay warbaabi ihsaan deynto ay gashaa ka daaya baabka faa'idada ka daaya ama istaaba marin tii gaadiban ama hanayaa gaadiban kaay binay ka dibna gaadiga san xoola saaraya tee markan xoolaha saaro gaadhigii baan hadana ka imin yaa lacag kuma siinayo ee gaadhanku ama hinaya oo wareega noocaas oo kale ama dhul baan ku ama hinaya isaga loo wareejinay oo ujeedadu ay tahay maxay waxa la deynsanaya in faa'ido uu la saaro hatta haddii culimada qaar ku fatwoodeen baabul ihsaan miyad deyntu waa baabul ihsaan waa samafal waa birri aad dadka u galayso waxaa la rabay mar haddaad ummadan iyo mujtamacan iyo dadkan ka shaqaysanayso oo kambani weynaan tahay inaad dadka u samafasho oo kii lacag yar u baahda $1,000 $2,000 $3,000 u baahda waad awoodaa inaad samafal ugu samayso oo aad tidhaahdo anigu faa'ido kama rabe ii soo celi lacagta oo ganacsigooda iyo hawlahooda ha ku furtaan iyo dhaqaalahooda dadkuna saasay kugu ducayn lahayeen barakadaduna saasay ku badan lahayn laakiin istabamarin iyo laf wadar saud si warwareej si uun ujeedada uun deyn waxaa la dayminayo qofka uun faa'ido looga helo hatta haddii culimada qaar ay ku fatwoodeen oo culimada qaar ay dhaheen way bannaan tahay kugu dhaheen ogsoorow samafal iyo birri aad bulshadan u gashay haba yaraatee ma jirto midunna xayana ma tiidaba yaraato uma naxasid bulshadan inaad ka shaqaysato dhigmiratun ayuunbay shaqadaadu noqonaysaa subxaanaka rabbi laa ilaaha illallah dadkuna arrintaa ku baraarugsanaadaan oo kambaniga iyo shirkadda ka shaqaysanaysa waan marnaba ogolayn ihsaan iyo samafal inay bulshadan u qabato waxa waajib ah inay dadku iskaga tagaan oo ay kaba yaacanan waxba ka gadan wallahi alladhi laa ilaaha illa huwa taasana sax haddii meeshu naxariistiiba laga tegay oo dadkii tamarta yaraa wuxuudii maaragtay subxaanallah ee masaakiinta iyo dacafadii looba naxaynin oo kii taajirkaana sii taajiraya hadh iyo habeen faqiirkiina uu sii faqiir u biyo markuu u baahda deynna qasabun in faa'ido ama si kale uun wax kale uun faa'ido la faa'ido marka waa maxay marka bulshada maxaad u qabantay marka subxaanaka rabbi laa ilaaha illa allah akhwani wa akhawati deyntu halis weeye ilaahay manu kama galay subxaana wa ta'ala qof kastoo muslima waa inuu go'aansado inuu deynta iska bixiyo intaana dhiman deynta iska bixi haddaad ku tashanayso in caruurtaadu markaad dhimato dhaxalkeeda laga bixinaya ogsoonow 800 800 caruurtaad dhashay kuma danayn doonaan ninaad dhashay kuma dhalin beritoole marka deynta lacagtaada marka la dhaxlayo lama xasuusanayo deynta lagugu leeyay lama xasuusanayo haa ciidi ma xasuusanaysa subxaanallah marka maanta ba deyntaada iska bixaadigu oo nool deynta iska bixiskana ilaali bale waxa ba jira dadkii imika markii go'roosanayeen waxba ka deynsadaan oo marka waragtay dhoofayaan way deynsadaan oo markii taariibayaan ayay deyn galaan oo dhulkooda dhulal bay deymiyaan subxaanallah oo waxa weeyaan ulxada ayaa marka deyn gasha
ulxada oo xataa walqalka caruurta yaryar bay ku daynsadaan. Marka ilmo yar uu dhasho ayaa waxa weeyaan walqalkii baa lasoo daynsanaya. Subxaanallah, cajaayibka iyo layaabka. Qaar baa markay rabaan inay sadaqaystaan waxbay soo daynsadaan, markaasay sadaqada ku bixiyaan. Subxaanaka rabbi laa ilaaha illa, xataa zakada waajibka ku ahayd isagoo lacagti haya ayuu soo daynsanaya, markaasuu zakada ku bixinaya. Subxaanaka rabbi laa ilaaha illa allah. Way qofkaasi ma oga khatarta iyo ay leedahay deyntu ay leedahay. ilaahay subxaana wa tacaala baan deynka magan galnay, ciddii deyn lagu leeyahayna ilaahay ha ka fudaydiyo. Culayska deyntana qofka deynta lagu leeyahun baa ogsoon deyntu culayskay leedahay, waana sababta ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskay leedahay awgeed uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray sideeda nooc ee zakada la siiyo. Sideeda nooc ee zakada la siinayo, zakada muslimiinta la siiyo, gaal lama siiyo zake. Waxaa ka mid a qofka deynta lagu leeyahay. Waa ilaahay uu ogyahay inay deyntu culays ay tahay. Hami iyo warwar iyo dhibaato dhan bay leedahay, iyo walbahaar iyo waxay hurda aanad seexanayn bay leedahay, iyo waddo kastaad ka carareyso qofkii deynta lagu lahaa. Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala, hana fudaydsanin. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.